warahmatullaahi wabarakaatu. runtii maanta waxay noo tahay maalin runtii aad farxad noogu ah. ujeeddada halkaan isku nimidna maartay haddaan hordhac u sameeyo annaga haddaan nahay maamulka iskuulka Imaam Nawawi iyo aqoonyahanada maartay ka socotay xildhibaanka aqoonyahanka injineer Maxamed Xuseen iyo xildhibaan Xasan Xaaji oo ayagana maanta goobjoog noogu ah barnaamijkan runtii aadka muhiim ku ah loogu talagalay sidaad ku arkaan boorka ku aragtiin loogu talagalay ardada ama carruurta agoonta ah in loo helo waxbarasho oo waxbarashadaasoo runtii ah maartay mustaqbalkooda maartay wax ay u aayayaan hadduu Ilaahay yiraahdo. runtii barnaamijkan mashruucan waxaa loogu talagalay ardada agoonta ah in ay maartay waxbarasho oo free ah maartay oo laga bixinayo maartay la kafaalo qaadayo in loo bixiyo. runtiina waxaa mahadaas iska leh gabar Soomaaliyeed oo runtii maartay halkan maartay barnaamijkan ayada maartay ugu talagalashay arday caruura inay maartay u hesho ama ay ka bixiso fiiga iskuulka oo ardaydaas oo arday agoon ah. waxaan ku soo dhaweynayaa maartay halkan injineer Maxamed Xuseen Xasan oo asagana maartay kelmadiisa ka dhigi doona halkan Abdullaahi Daawud. barakaatuhu maamulka dugsiga, xildhibaanka, macallimiinta kale, waalidiinta, ardayda intaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. intaas kadib waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo hooyooyinka Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka maanta fadhiya madashan, inaan uga mahadceliyo. dabcan waxaa jira hooyooyin la nool waalidiintii ilmaha ay dhaleen oo aabbayaashood ay joogaan oo aan haddana siinin fursad oo aan ka fekerin inay wax baraan ilmahooda, adinkoo maanta ay suurtagal tahay inay waalidiintii ay maqan yihiin oo hal waalid uu ilmihii waalid uu haysto oo hooyadii ah haddana inay u istaagtay inay ilmaheeda wax barato. aadaan ugu faraxsanahay, waan uga mahadcelinaynaa. waxaan leenahay ilaahay idinla garab galo. waa shaqo weyn, waa nimco ilaahay bixiyo. dabcan qofka ma awoodi karo, ilaahay hanuunintiisa lagu heli karaa. iyadoo ay maqan yihiin aabbayaashii inaa u istaagtaan in ilmihiina wax bartaan waa hawl aad u qiimo badan waaye. sida uu idiin sheegay maamulaha Ustaad Mawliid, programkan aad arkaysaan gabar Soomaaliyeed oo ururka aad arkaysaan magaciisa GSP ayaa ku deeqday inay 100 arday oo agoona inay ka bixiso kharashaadka iskoolka. dabcan iskoolku wuxuu u baahan yahay in boorsooyin la helo, wuxuu u baahnaan karaa dhar in la helo, wuxuu u baahnaan karaa in ilmihii in quudin loo helo. ayadii ururkeeda GSP sidoo kale uu qayb ka yahay saaxiibkan Reene inay wax ka qabtaan baahida koowaad oo ah inay 100 arday oo agoona ka bixiyaan kharashka iskoolka. kadibna waxay u heli karaan ay kula sii dadaalaan ayadoo la kaashanaya dadka ay la nool yihiin oo Soomaali leh oo Jarman leh intii ay suurtagal tahay in la taakuleeyo. maamulka iskoolka waxaan ka rajaynaynaa ayagana inay ku dadaalaan oo ay noqdaan ilmahaas ay la tartamaan kuwa aabbahood iyo hooyadood ay joogaan, mararka qaarkoodna ay suurtagal tahay inay ka hormaraan. waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa ka sokow dadka hawshan ku deeqay oo aan rajaynayna inaysan waxba idinka akran doonin. xildhibaankeena xildhibaan Xasan oo asagana qayb weyn ku lahaa oo dal iyo dibadba u maray hawshan si ku hirgeli lahayd. adduunyada waxaa la yiraahdaa qof cunto ku siiya iyo qof macnaha waxbarashadaada bixiya fiigeeda ama waxbarashada kula sahla. waxaa qiimo badan qofku waxbarashadaada kula garab gala, sababtoo ah waxaa la yidhi qofka in macnaha kalluunka loo soo jilaabo oo la siiyo waxaa ka fiican in la baro sida u jilaabanayo. bismillaahi raxmaani raxiim. awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. marka ugu horrayso hooyo waa qaali. xaqiiqo maanta hooyo qofkay u nooshahay alxamdulilah. maanta haddii la dadaal berri wax ciyaalkan yararka ee aabbood waayey waa mustaqbalkii berri, waa culummadii berri, waa madaxdii berri, waa dadkii degmadan annaguna bedeli lahaa. waxaan rabaa marka inaad ku dadaashiin nin walba xarafka loo dhigo inuu xifdiyo. waxaan rabaa inaan la dardaarmo macallimiinta iskoolka iyo maxaanku rahaa ditoorkooda. xaqiiqa qofaan nafsadeeda qabow ooga soo shaqaynayso oo maanta meel ay u taalla jirin hay-addan GSB la yidhaahdo oo ay hormuud u yihiin walaashan asli iyo rinay nin la yidhaahdo aan saaxiibanahay.
waxay ugu talagaleen ilaa heer jaamacadeed step by step in la gaaro laga damaanad qaado cunugaagii waxbarasho inuu inta ku helo hooyo adigana waxbarashada u soo dir waana warkaygu waa intaasan ku soo gabagabeynaa ilaahay ajir iyo xasanaad allah idinka siiyo JSB waan idin ducaynaynaa waxaana u fadhinaa inaad iskoolka oo dhanba naga damaanad qaadaan inaad ilmahan jaamacad ay wada helaan in wax ka badan aan idinka helno insha Allah ilaah wax laga helaa bini'aadam waxba laga meelo laakiin ilaahay idinku soo dumo intaanu agoona fadligooda ilaahay inuu kumayaal idinkaga dhiga Allah ka soo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. وزير كحيانك وزارة أرماء جودها الدولة هاس الدولة قبلت كل شباب حلبان كين حلبان حسن محمد حاجي معمر كدقبة بلعت بس كان أغانتا يا ماموين كي عرور تودا صحافة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إلهي سبحانه وتعالى يا أولا مهد إسكاله مركز الله بعد حوم هذه عليه إن ضدك كقيب قاتي وأور حلبان كين حلبان حسن محمد حاجي إن مساكين تان أغان تان يتين تأه دور بقول يا تضبط قفاضة بقول التوان دور قفاضة درك إيد لهاين سبب إنه هلان كان فرحيان أيضا أم هذه عليه إن إلهي إنه حاوبرينا إنه أجر وبدله خير فربنا وكسيه waxay maanta ka farxiyeen ilmaad daayar aqooman ah rajaynayeen inay iid helayeen in kala kala ogeyn ilaahay si ugu farxiyeen ayagana ha ugu farxiyo waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo meeshaan gabar muxsanad ah oo walaashayn ah oo ku nool dalka Jarmalka oo ka qayb qaadatay dadka masaakiinta sidii ay ku heli lahaayeen dhar una raacisay ilmahaas yar boqol kun ay ka dhigtaan maalinta iida ay ku iidaan walaashayn Asli Axmedey oo ka socotay GSB waxaan leenahay mahad Ilaahay ka siiyo awlaadaada iyo maalka Ilaahay kugu barakeeyo